حكومة الصومالية ayaa sheegtay in aysan jirin weerar la sheegay in lagu qaadayo talii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuntubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda amni ee gobolka Banaadir ay tahay mid degan. aysan jirin wararka sheegaya in weerar lagu qaadayo. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, dowladduna ay wax dan ah ugu jirin arrinkaasi. Wasiir Xuntubey ayaa intaasi raaciyay in xaafadda hadda uu ka degan yahay Saadiq magaalada Muqdisho ay tahay xaafad ay ku sugan yihiin bulsho aad u far badan, sidaasi darteedna dowladda aysan qorsheyn weerar isaga ku saabsan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yaraynayo. arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaab laga qaado. Hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacaba, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbooninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.